munaasabadani lagu caleema saarayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilka gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador Michael Ketin, urur goboleedka IGAD, safiirada wadamada Turkiga iyo China, iyadoona munaasabada ay khudbooyin kala duwan ka jeediyeen mas'uuliyiintii ka soo qayb galay. soo dhawow maamul goboleedka cusub ee Hirshabelle madaxweyne iyo madaxweynaha xafladiisa joogno Abdullaahi Sulle iyo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo baarlamaanka hambalyo uga meeshan runtii sharafuna ay tahay maanta inaan munaasabadan ugu caleema saarayo madaxweynaha goboleedka Hirshabelle aan ka soo qayb galo. aad iyo aad ayuu matalaya dowladda goboleedka Galmudug. waxaa sharaf noo ah oo ku faraxsanahay anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dhammaan goboleedka Jubbaland iyo shacabka in xafladan caleema saarka oo magaalada taariikhiga ee Jowhar maanta ka dhacayso iyo saaxiibada muddada dheer aanu ka wada shaqeynayna siyaasadda Soomaaliya ee ku guulaystay hoggaanka goboleedka Hirshabelle. waxaan idiin soo gudbinayaa si kaliya laaba hambalyo. But in a way, the hard work starts now. The elections, both for the upper house and for the lower house. Ali Abdullaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabelle ee maanta la caleema saarayay, ayaa isna munaasabada ka hadlay. waxaan idinkaga wadaa salaan reer Galmudug iyo reerkiina guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan Soomaaliyada cusub inay la tallaabtaan ay diyaar u yihiin. waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhisan doonaa u horan doonaa wadatashi markaan samayno xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka aan ugu bedeli lahaa. madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh ku tilmaamay caleema saarka madaxda Hirshabelle. dadka ku nool gobolada shabeellada dhexe iyo Hiiraan ayay taariikh weyn u tahay. beesha caalamka guud ahaanteed dhammaan ayay taariikh u tahay. oo waxa maanta aan sameynay ama aan u dabaaltegaynaa howl wadajir loo soo qabtay. waxaan rabaa inaan ku celiyo halkaa hawsha maanta aan u dabaaltegayna waa howl si wadajir ah loo soo wada qabtay. si gaar ah iyada u sheegan karta male. taariikhda maanta waxay ku xoojinayaan dowlad goboleedkii ama maamul goboleedka ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhiso. waxaan leeyahay maya ma aha. waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. gobolada waqooyi ayaa noo dhiman. magaalada Muqdisho oo maqaamkeeda iyo wixii xaqeynaa noo dhiman. Ismaaciil Cabdullaahi Safiya, Hirshabelle TV, Jowhar.